السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وإن سلام دمان أصحاب تقاليها كسور دواد جنالك وما موانو إيا مركلة قير الله يسي ولكم عيدي ليهاي سور دواد ملك ستو أدونك كجوكتان ولا لهاني هوري أصحاب تين عصب سور دواد ولكم ولكم ما شاء الله وما سنتهين مرول بعد تيدينا واركا قير الله يدسي ان لمسو كوبي كرو فرحة عند ريمايو قير الله يدسي دعادنا الله انو اقبله وما سنتهين سا وسبريسين دمانتين ماشي كسو قرتان كقبتا وحي قير كجرنا قبتا قرتا ونعبا عافي ماذا الله يدين كدرو ولا لها استبيبا يوردن هو السلام يا ويلكم عيد الله هاي وما سنتهين إلى دكرة لنقضو برنامج شانو سو سودان برنامج شداس و تابن دونا ميلا بدن كان قاسهان وحو تابن عيا إن رقا نو سو سودو مركادو إلهي كرة لنقضو فضلا تك نوت وحي ذيكا قصية مركاس كقرطة إن أما دقيستا وحي مركاسا كفاهم سنتهين وقير كجرو سو دويستا وحي مركاس آي ذيكا قصية ننه معنا ملها قفقل وقصية إن شاء الله وقير مركزنا إذن الله وحي مركزين إذن الله نقطه برنامج شد الرق أم بدني كما هدلا وهيو قف دمرانا هاي أرين ككالة سيدي وح أروان أم أوغي كلي إلهي بأوك سكو رق أيغا إسوك وحيابة بدن أي رق روان أي نويديان قرالك وصودر سدان إن لغو صدرو برنامج شد أي إسكر دقيستان تاسو حال الدنيا تابانيسو إنت بدون حالة دها نرغب حداتا هاي وحوال بأدونك وكوسو هلايهين لكن تاسو واقياس ما سهلنو حال الدنيا رغ يضمر بقو ما سهلنو رغا سو حال لغو تبا إني سهل كوغولي سكران الله كوغوليو رغ يضمر بقو قفل بمراتكي سأبشر الله ويهلو رجع وحال قياسا إني حرفت إسبشل أوليهين حال الدنيا. and لو ما أجو لكن أحد بدنا كوسو أوجن ترجع. and وإذا سلام رجع ملك استودونك كجوكتان قاسان ولا لها كحرين شانلك نصب رايو كمان كقبلها وداي. and كل يوحونك أك حال الدنيا يضمر كأي إسدبيب كودا حدا. waxaa fadhiya channelka wiilal dhalinyaro ah oo soo guursaday waligood rag soo guursaday ee guurki hore ka halaabay ama amar ku dhacay dad badan isku jiro waayeel leh dhalinyaro leh meel dhaxaad xaasas marka baahiduna way kala duwan tahay sida anaga baahideenu u kala duwan tahay ayaga baahidoodu u kala duwan tahay waa iska qiyaaseena ilaahay baa wax og waxaan ku qiyaaseena in liga rabo responsibility aka soo baxdaan ama mas'uuliyadiini oo aad gudataan ama aad ku filnaataan wala iska qiyaasana ragga iyo cunto isku ma fiicno in yar aar ragga cuntada isku mashquuliso barashadeeda iyo waxtarkeeda inta badan madama inaba aqoonimbo wax yaray ku ekaadaan marka cuntadii iyo nafaqadii iyo waxtarkii kale waxaaba uga daran ragga xaal adduunyo xaal adduunyo ayaga ama ha guuleysa ama yeyna guuleysanin waxaa lagu qoray inay heer gaari karaan nin ragga markii la arko waxaa lagu cabiraa inuu adduunka heerka gaari karo heerkii adduunkana maanta wuxuu noqday itixaan sahal lagu ma gaari karo marka رجع ساسي تلا أجو عكران تهاي أما أجو أجن تهاي وحبذا أياجرو رجع كحلين هدي حنونات دريميان مفه فاهي كران حتى وروح حنون سنة هاي إنه قصة كوبا ما هنا سيد الله هاي رجع وحكة فهنسن وديتال قصي كرو تاسو جوني دبعت رجع وطالوا الله كدر قادو تنكلا نين أردن وحالة فيشا inu nolol heerka gaari karo waa un qiyaastay assuming waa inuu ninku heerka gaari karo nolosha rag badanaana heerka gaari waayay haday aqoon la'aan reebtay haday dhaqaale la'aan reebtay
hadday dad wanaagsan ay la macaamilaan la'aantood reebtay. Inuu ninka raggab waa bini aadan, waa noole, wuxuu u baahan yahay dad siboodo. Nin haysta haddaad aragtid xaal adduunyo, aqoon haysto, diini yimaado, dhaqaalo, aqoon, shahaadooyin, adduunyo nin isku dhuftaday hadaa aragto, dadaa ka dambeeyey, waalidaa ka dambeeyey, walaalaa ka dambeeyey, meel nabaduhu ku barbaarayaa ka dambeysay, dad wanaagsan oo bulsho wanaagsan oo ku dhex barbaarayaa ka dambeysay, macalimiin dhiirigeliso iyo dad dhiirigeliya ka dambeeyey, saaxiib wanaagsan oo la ambaqaaday ka dambeeyey, nasiibkiisoo wanaagsanaaday ayaa ka dambeeyey. Marka Ilaahay hawsha haysuu kaaya duduwo, tala iskuma toosantaa la yiraahdaa, taladeena Allah isku duduwo. Marka ragga siday wax u rabaan uma helaan. So maxaan aragnaa rag lagu dhiban yahay oo aana guulaysanin, rag caytamaayo, rag dagaalamaayo, rag uqdadaysan, rag xiran ee jeel jiro, rag la naafeeyey ee dhibaato ku dhacday, rag mas-uuliyad aanan u qalmin, rag balwadaysan, rag nahaabiina, rag rabo inay wax un soo dhacaan, aan waxba shaqaysanaynin laakiin inay soo boobaan rabaan. Marka taasna maxaa keentay? Dhinaci kale la waayo. Marka barnaamijyada ragga way qoran yihiin, inta badan anigu ma soo qaato. Khayr Allah siiya walaalaha hoosteyga encourage gareynaya oo dhahaya, ragga la hadal, wixii u roon ka hadal, annaga waana la hadasho, waa dharagni, waadna noo wadaa. Khayr Allah ku siiya. Laakiin ragga usoo jeeso, dhalinyarada usoo jeeso, dhibaatooyinka ay kala kulmaan xaal adduunyo maamuwaana usoo jeeso. Soo haddaan qiyaasano, Ilaahay baa wax og. Raggu waxay rabaan information ama warbixin badan inay adduunka kala soo baxaan ee ayna weynin. Rag abaar ayuu fadhiyaa hadduu warbixin helin, siduu u shaqaysan lahaa, siduu abaarta uga bixi lahaa, siduu faqriga uga bixi lahaa, siduu aqoon la'aanta uga bixi lahaa. Waayo ninka ragga ah markuu nolosha ku baahdo waa isbedelaa. Marka ninka waa in loo sahlo, Allaha noo sahle, siduu ku raasan lahaa barwaaqo, siduu heer ku gaari lahaa. Adduunyada dhanaana la qabto, Soomaali keligeed maaha, adduunyada dhanaana la qabto. Ragga inay wax raadiyaan, inay barwaaqo raadiyaan, inay xoolo raadiyaan, inay xoolo tabcadaan. Marka ninka ragga ah marka lagu ciilo dhinacaas oo aanan lagu caawinin habkoo wax u tabca lahaa, waa soo noqdaa. Ninka markuu kugu soo noqdana, iska dhaaf keligiisa dadka dhanaa abaarta fadhiyo, dadka dhanaa la qaba abaarta ninka ragga ah. Waayo wuxuu kugu soo kordhiyay malaha, wuu fadhiyaa, waqtigiisii ma ka faa'iideysan karo, waqtigiisii ma enjoy garay karo oo kuma raaxaysan karo. Marka dab wuxuu isku bedelayaa nin aan waxbaba fahmi karin, inuu lasoo baxa iska dhaafa. Marka hore waa la siiyaa, marka dambe asaa lasoo baxaayo, marka saddexaadna insha allah wuu soo celiyaa barwaaqadii. Marka qofka marka saas loo caawiyo, adiga loo kugula soo noqonaa. Laakiin qofka markii looba diido siduu heer ku gaari lahaa oo laga balooga dhinacaas, dan adna faa'iido kuma laha, asna faa'iido iskuma laha, dadkana maba anfaco. Marka ragga haddii laga soo reebo dumarka, ragga waa muhiim in maskixiyan laga dhiso, moraalka loo dhiso, hamiga loo dhiso, la dhaqaale geliyo, la waxbaro. Dhaqaalaha money un maaha. Ninkaad waxbarataa biri, aqoontiisii lama dheero. Wax walbood bartaa ood ku dhiira gelisaan biriyaa loo anfacdaa. Sida guryaha loo dhisaa baratay, biri guryo dhisana, asna waa u shaqo, dadkina waa u guryo iyayo maaragtay meelay ku nagaadaan, Allaha nagaadiye. Caafimaadkaad bartay, biri waa dhakhtar. Qof jabay kuu kabiyaa, qof daqrame kuu taliyayaa, qof xanuunsan kuu daweeyaa, qof waalan niyadda u dhiseeyaa oo caawiyayaa, oo sidii dadka xanuunsan loo xanaaleeyo kuugu xanaaleeya. Wax walba ood ninka ragga barto, biri wuu kula soo noqdaa waddankiisa. Asna waa u heer iyo nolol uu gaaray, adiguna waa kuu qurux iyo nolol wanaagsan. Marka ninka ragga ah waa xoogga waddanka, waddanka asaa iska leh. Dumarka iyo maatada iyo ciyaalka waa dadkiisii, waa maatadiisii, waa dadkiisii, waa dadkii u baahnaa, waa dadku u shaqeynayay oo la shaqeynayay. Laakiin ninka raggaha iskale dhulka, asaa dhulka iskale, asaa maabka iskale, adduunka asigay la macaamilaan.
ياس دمركم وي شقي كران وح كسو نينكو قبتنا هدي لا برا ايغو وي قبا كران معلمه اي نقون كران دكتور اي نقون كران بوليس كي نقون كران عيد كست يكون نقون كران لكن ايدو وا دمر ميلا بدن كليجيت ما تجي كرتو مانا لوغو تلاجلين اني تكتو وايو دمر اهان الوغو غمادي كرا واي ادون كمانتا kama oonan ilbixin dumarka u xushmeeya oo u qadariya si qof bini aadan ah maadaama ay haween tahay waa laga aqli badin karaa waana ognahay meelo badan gabdhaha waa lagu maagay waa lagu boobay waa lagu liiday marka ninka ragga ah ilaahay ka sakow waa darbiga lagaaga baqo marka darbigaaga markuu daldaloolo dhibaato badan ay imaanayso aqoon daraduna ay xambaarsan tahay marka waa muhiim in ninka lagu caawiyo mentalityga laga caawiyo maskixiyan marka mararka qaar dhibaato waxaa timaado ninku uu kulul yahay oo aan lahayn karin oo wiilku kulul yahay oo ninku kulul yahay oo aan lahayn karin jirto marka markaas hadii kor alle sheekada wadanka ama dadka ama qoysku ay ka dhisan tahay oo la isku tago waa la qaban karaa laakiin marka qoyskaagu liito oo qoyska kale liito oo qoyska kale liito waxaa soo baxayo burbur badan Soomaali hadaan ahayna burburka qoyska waa dareenay gruubyada uga hadashaan qolalka uga hadashaan aalada uga hadashaan culimada ka hadasho isku imaad badan oo shiraraha looga hadlaa burburka qoyska marka saas aawadeeda wafiican tahay in laga hadlo burburka qoyska dumarka xaasaska inay ka fikiraan waxyaabaha habdhaqameedka ay agyaala ay ninkooda kala kulmayaan ay wiilashooda kala kulmayaan ay walaalahood kala kulmayaan ay waalidiintooda kala kulmayaan xataa waxay kala kulmayaan deegaanka ay degan yihiin iyo dhibaatada jirto deegaankaaga duu tuuga badan yahay miis raggii waa lacag la'aan inay xatooyo bitaanay noqotay waayo qof bini aadan kuma soo noqdo xatooyo haddoona wuxuu liqawaayin way dhici kartaa inuu balwad leeyahay oo balwadina saqajacan ay ka dhigtay oo dhac iyo boob ninku barto laakiin qof walba wuxuu aada u xushmeeyo aada u jecel yahay sharaftiisa sharaftaada haddaada liido waxa waaye waxba ma haysatid adduunka marka inaa isku soo noqono baahida ragga fiirino waxyaabaha u baahan yihiin in la baro iyo in loo ogolaado inay baran karaan waxyaabaha qaarkood isma bari karaan waa inay dowlad ahaan la soo dejiyo system ragga wax lagu baro wiilasha yar yarka lagu baro iskuulaadka looga hadlo meelaha isku imaadka bulshada looga hadlo qoraalo laga sameeyo xayeysiin badan xataa kambaniyaal ay bilaabaan inay xayeysiyaan inay ragga wax tababaraan kabacdina uu kambaniga u shaqeeyo adduunka dhan aada loo isticmaalaa taas waayo mar walbood xayeysiin sameysid waxaway dadku way isku sheegayaan informationka wuuna soo baxaya informationka waayo wiil walba wuxuu rabaa heer nolol guri ubad iyo dhaqaalo adduuniya aakhiro inuu baahida ka baxo marka dadku baahiyaa hayso bulshadana baahiyaa hayso bulshada isku imaadkooda waxay rabaan dhaqaatiir shaqeyso macalimiin fiican dhismo fiican kambaniyaal badan kambaniga haddaanan nin wax la soo baray uunan kambani keenin dan xaggee yaa loo shaqeynaa marka wax walba oo farta lagu fiiqo waa in loo ogolaadaa qofka keensaday qofka bilaabay hadduu wiil bilaabin oo baabuurka ganacsado u ogolo waayo berri wuxuu shaqaaleyna dhalinyaro la shaqeyso hadduu wiil go-aansado inuu kambani furto agency furto ama tigidhada gado ama waxyaabo kale uu ka ganacsado u ogolo wiilkaas sababtoo berri waxaa la shaqeyna dhalinyaro hadduu wiil go-aansado inuu beer samaysto beertiisa ilaahay ugu mahadceli wanaagiisan beertiisa soo dhaweey beeraha xayeysiya dhalinyarada beeraha samaysanaysa wax tabcanayso xayeysiya amaana u duceeya soo dhaweysa waayo wiilkaas waa wiilkaa mashquuluu noqon doonaa insha allah reer dhaqdo reer biisho kabacdina berri ka baxo baahida faqriga haddaan wiilka saas loo caawinin berri inuu beer abuurto iska daaye wuu ka baahnaanaa waxaa laga yaaba inuu tuug noqdo inuu nahaab noqdo inuu dilaa noqdo marka wiilka wax allaalo wuxuu ku hamiyo garabsii caawi ugu ducee ku ammaan ku sharaf biladaa la bixiyaa adduunka lagu ammaanayo wiilasha wax qaban karo iyo ragga wax qaban karo marka kheyr badan aa idiin dhaafay insha allahu kheyr waa inuu barnaamijka kale hadduu ilaah yiraahdo barnaamijyadii wiilashana insha allah waa soo wadaa aada idiin salaamahe soo dhadhawaada insha allahu kheyr assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.